xildhibaan mubaarak xuseen maxamed mubaarak xaldheere oo kamid mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland oo warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay muranka ka taagan komishanka doorashooyinka iyo guddidii madaxweynaha Soomaaliland u saaray waxa uu sheegay in guddida loo saaray muranka komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay tahay mid xisbiga kulmiya waxaana uu eedeeyay u soo jeediyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi sidoo kale waxa uu sheegay in systemka ay wax u socdaan aanay u muuqan in doorasho ay waqtigeeda ku dhici karto isagoo arrimahaasi ka hadlaya su'aalana aanu ka weydiinay waxa uu yiri alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan doonayaa inaan bulshada u iftiimiyo khilaafkii komishanka doorashooyinka qaranka ee uu sidii ka warhayno madaxweynuhu bilaabay isagoo xagal daacinaya heshiiskii lagu soo habjaray muxuu ahaayey khilaafkii iyo murankii siyaasiga ahaa ee doorashooyinka kaasoo isagu markii horeba khalkhalka ama hakadka geliyey doorashooyinka dhici lahaa muxuu ahaayey akhirkii labadii kun iyo labaatankii sidii ka war qabno waxa uu Muuse abaabule madaxweynuhu abaabule shan xubnood oo muxuu ahaayey ka tirsan komishanka xorka ayaan muxuu ahaa gudoomiye Muuse Xasan iyo muxuu ahaayey xubinta isagu isku haybta yihiin muxuu ahaayey isagu meesha kaasay kuwaasoo muxuu ahaa shantaa xubnood oo soo saaray warbixin ama go'aan xurkiisu ahaa lama shaqayn karno xubintii muxuu ahaa xisbiga odani ee Cabdicasiis Xasan Same kadib madaxweynuhu wuxuu saaray khilaafkaas guddi 7 xubnooda isaga oo muxuu ahaa 7 xubnood ay ka tirsanaayeen xisbiga kulmiye baalmarsanaayeen muxuu ahaa sharciga iyo xeerarka ay baalmarsanaayeen waxa marka khilaaf yimaado ama muran yimaado wuxuuna xaq u leeyahay sida ku cad qodobka xeerka doorashooyinka 91 qodobkiisa 19 farqadiisa 2 inuu guddi madax banaan u saaro oo muxuu ahaa soo dirista ama warbixin ka soo siisa soo go'aan ugu qaata muxuu ahaa khilaafka komishanka doorashooyinka laakiin xubnaha komishanka may madax banaanina waxa ay xubnihii muxuu ahaa xisbiga kulmiga soo jeeda sida muxuu ahaa wasiir hooyo wasiirkii qorsheynta caafimaadka soo maray Cumar Cabdillaahi oo imkanaagaas loo magacaabay safiirka maxay Ethiopia Nasir Aicheh oo isaguna muxuu ahaa komishanka ADCS jiray gudoomiyaha inanta lala amaal oo maxay la taliya madaxweynaha Allah musta'aan muxuu ahaa farxaan xildhibaan farxaan muxuu ahaa isaguna muxuu ahaa xisbiga kulmiga gurisa dhexa dadkaas 7 xubnood xisbiga ka tirsan buu saaray sharciyadana way baalmarsanayeen isagaana markaas khalka ku sii ururiyey intaa markaan imaadno waxaanu ila xogaal ku hayna in madaxweynuhu isagoo ka duulay warbixintii ay soo saareen muxuu ahaayey guddigaas waxa la yidhi hal xaaraan indhig xaaraan marshay guddigaas sharciga baalmarsanaa oo muxuu ahaayey warqad ka qaadisa u qoray Cabdicasiis Xasan Warsame xubintaa xisbiga wadani ka soo jeeda isagoo madaxweynuhu awood sharci u lahayn inuu muxuu ahaay halka ka qaado laakiin soo jeedin la ogolaa wakiilada u gudbiyo xataa og ama soo jeedin aan ogolaa gudoomiyihii gobolka Sanaag iyo muxuu ahaay Saaxil Axmed Yuusuf oo ahaa gudoomiyihii maxay ahaayd Somaliland Road Authority ama RDA Xuseen Badhaani oo ahaa muxuu ahaay shaqaalaha wasaaradda iyo waxbarashada 4 xubnood oo maxay shantaa kamida 3 kamida maxay golaha wakiiladu markii uu soo celiyay xubinta 4aadna maxay darqi bay ka guubtay ama 2 cod bay ku guubtay sidaa daraadeed waxay shacabigu ama dadka reer Soomaaliland u malaynayaan ama u haystaan inuu Muuse Bihi aqbalay go'aankii lagu soo afjaray muxuu ahaay khilaafkii doorashooyinka ee la isku sidkay ay soo saareen beesha guddiga beesha bariga burco sidaa awgeed wuxuu yidhi salaan rabi abwaankii weynaa maxaa gabyaagi waxba yaanu xeer kay marin xoolana isiin xaashin nimi ka xasti xumuhi waya go'aamada ay soo saareen beesha bariga burco oo masiiri ahaa oo shacbiga iyo muxuu ahaayey stakeholderskii kale ee danayaashii isla qaateen beesha bariga burco shalay waxay ahayd beeshii muxuu ahaay kursiga uu maanta ku fadhiyo koota ugu xidhay iyo xoog iyo xoolaba isugu dartay waxaase ugu abaal guday inuu ka joojiyo ganacsigii diyaaradahooda ay wakiilka ka ahaayeen
hordheeladii iyo dhulkoodi ka qaado hadorkii iyo madaxdhaqmadkoodi dal ka saaro dagaalana kaga furo muxuu ahaay ELF weyn qorugud iyo meelo kale ugu dambeyn muuse wuxuu maraya halkii ay Soomaali u jirtay aduur dhow dhowd uma dhacsana hadii aanu dhaafinba maadaama uu cadeystay kutubashada sharciga macaanganimo isla weynaan oo ay beenowday wixii muxuu ahaayey uu ku oleeyey ee ahaa sareynta sareeyo waa ilaahay mahadiya waan ku faraxsanahay mar haddii bulshadii Soomaaliland ama shacabkiiba farta isugu wada fiiqay muuse farta isugu fiiqay kadab uma harin ama sid xildhibaan hadan su'aal ku jiyo waxa tiin xildhibaano badan baa jira oo midyaha ka dhaliila madaxweynaha Soomaaliland waxa awood u leedahay inaa madaxweynaha mushka keentaan oo xilka ka qaadaan inta warbaahinta marinaysaan hadallada kala duwan ee dhaliisha u badan maxaa diiday hadii madaxweynuhu qaldamay intaa isku timaadaan ee mushka keentaan oo xilka ka qaataan oo maasan tahay waa runta oo waxaanu sharciyada u leenahay inaan ku sameynay impeachment waxa ka xayuubin anagu og inuu in badan saan sharci sharci ku tuntay laakiin waxa weeye way tagi doontaa in muxuu ahaayey xilka laga xayuubiyo inkastoo muxuu ahaayey waqtiba aanu harin muranka commissionka aad ka hadashay xildhibaan ma u muuqataa mar haddii guddida warbixinta lagu sheegay la sheegay inay wadasha inaanay wada shaqayn karin xubintii cabashada laga muujiyey iyo xubnihii kale kula muuqataa in mar kale inta la kala tiro haddana dib process kala hawshu socosho dashada xubnood ee muxuu ahaa markii horena lagu eediyey inay ahaayeen shaqaalaha xisbi kulmiye ee horegood xilka uga soo hayay afar ka midi xil gudashal aanna muxuu ahaa imika aynu arkayno waxaabay u egtay inaanay muxuu ahaay doorasho iyo dhexdhexaadnimo iyo kitaabkii ku dhaarteen ow iyo hal bacaad lagula soo waxba kama jireen waqtina waa la haystaayo waxaan rajaynaya muxuu ahaay haddii shacabku la soo jeediyo stakeholderska maxaa ay doorashada ay ka dhexaysa ee maxay xisbiyada ay tartanka geliyeen ay soo jeediyeen in la kala diraa oo iska iman doonta xildhibaan waxaad sheegtay in go'aamadii ay soo saartay bariga barco guud ahaanba xukuumaddu ay ka baxday weli muuse bixi go'aamadii ka baxay maxaa ka mid ah waxaa ka mid ah khilaafkan hadda aan kuu sheegay uu ka abuuray commissionka waxay ahayd in dhammaystiro maxay ahaa xeerkii doorashooyinka saarka ahaa ee muxuu ahaay xisbiyada mucaaradka uradii qayb ka mid ah guurtida intuba isla qaatay sidii oo dhammaystir lahaa walaa uu kiladuna uu kusoo siiyey wax kuwadili kaabis iminkana madaxweynu sii ba ogyahay wuxuu ka wadaa xildhibaano guurtida ka mid ah ayuu muxuu ahay dhaqdhaqaajinaya sidii ay